maamulka degmada dhoqosh ee gobolka togdheer ayaa ka warbixiyay wax qabadka ay ka hirgeliyeen degmada dhoqosh iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmadaasi dhoqosh ee gobolka togdheer gudoomiyaha degmada dhoqosh maxamed jaamac ali ayaa ku dheeraaday mashruucda laga fuliyay degmada dhoqosh iyo deegaanada hoos yimaada iyo sidoo kale baahiyaha ka jira degmadaasi dhoqosh iyo deegaanadeeda waxyaabaha intii aanu joognay anagu maamulka ayadoo cusub aan anagu gudoomiyaha u ahay waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah cagafta dibadda oo ay dayactiray World Bank xafiiska World Bank laga dayactiray hay-adda DNRC-na ay qaadatay kontaraagiisa qaadatay oo gabin lagu xiray naaniyihiisii haddii ilaahay ka dhigo mishiinadiisii iyo wixiisiina la keenay oo la dayactiray waxaa ka mid ah gaadhiga haddii ilaahay ka dhigo degmada ee maamulka oo dowladdu noo keentay waxaa ka mid ah waxyaabaha kale ee dibadda nooga qabsoomay hay-ad islaamiya oo dhistay masaajid weyn iyo haddii ilaahay ka dhigo maxad weyn oo 8 galaasa iyo dayr ku xidhan waxyaabaha anagu aanu qabsanay waxaa ka mid ah xabaali oo kale aanu gebiyan ku xidhnay oo dayactirnay baa ka mid ah deegaanku qabsaday waxaa ka mid ah haddii ilaahay ka dhigo masaajid maxad dhinaca waqooyiga oo qolo qurbajoog oo deegaanka ay dhistay oo weliba ay maalgelisay oo ardaydii dhigato 100 arday ku dhowdhow dhigto mushaharkana iyagu ay bixiyaan ilaahay kharis iyo waa ducaynaynaa saldhigii oo aanu dayactirnay oo kolley waxna ka dhigmay oo qalabayntiisu loo baahan yahay laakiin aanu dhismihiisi imanka repairing ku samaynay waddada oo aanu kabisnay haddii ilaahay ka dhigo aanu iyaduna iyadoo magaalada doox ku taalla aanu yare kabis ku samaynay oo si aan baabuurta iyo waxaas ugu dhiiqoon haddii ilaahay ka dhigo u gelin waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay in wixii dhiman wixii anagu aanu qabanaynana aanu qaban doono xagga iyaga ah wixii kalena aanu ka sugayno dowladda haddii ilaahay ka dhigo inay qabato oo u qabato deegaanka sida gurigii martid oo kale oo dhagaxi yaallo sida geedkii iskuulka oo kale gaariga booliska oo kale oo naga jilicsan oo aanu doonayno in naloo soo bedelo maxakabadda oo lafteeda aanu doonayno inaan contribution ku bixino qaybteeda aanu qaadano oo dee la dhiso waxyaabo baahidu lama soo koobi karo deegaanka laakiin waxaa kulley annaga naga go-an inaanu wixii awoodayaadaana qabano wixii kalena dowladda usoo gudbino aydin meyda haddii ilaahay ka dhigo goonistaageeni soomaalilana runtii waynu ka faa'iidnay waana taynu ku noqonay haddii ilaahay ka dhiga talada maalinta la gaadhay aynu qaranimada ku helay ilaahay waxaan inooga baryaa dhammideen aydin meyda aydin meydeeda kale 18 meyd 18 sanadka 2020 inuu ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadqab 2020 odayaasha iyo waxgaradka degmada dhuqushe ayaa bogaadiyey waxqabadka iyo sidoo kale horumarka ay ku tallaabsatay degmadaasi dhuqushey iyagoo sidoo kalena xukuumadda somaliland ugu baaqay in wax laga qabto baahiya aasaasiga ee ka jira degmadaasi dhuqushey aada iyo aada bay degmadu u fiican tahay amnigeeduna wuu wacan yahay 100% waxaanay doonaysaa in tuulooyinkii iyadoo la iskaashanayo inta uu ka soconayo ololuhu loo diyaar garoobo waana diyaar baa u nahay annaga iyo odayaasha iyo guddideed iyo maamulkaygiba intaas ammaanku 100% weeyaan waana ku dadaalaynaa insha allaahu degmaduna aada iyo aada bay u fiican tahay dowladdu wixii ay qabatayna waanu uga mahad celinaynaa dowladduna waa dowladdayadii waxaanu ka sug wixii naga dhiman ee kalena waa ka sugaynaa waanaanu ka helaynaa insha allahu bilmillahi kale waxaanu rajaynaya inaanu ka helo degmada haddaan ka yara hadlo insha allahu tacaala in badan waxaanu yar dareemaynay in magaranaysa hadday xagga hay-adaha noqoto iyo hadday xagga magaranaysa noqoto waxqabadkii magaranaysa dowladdaba waxyaabo badan oo aanu tegayna way jiraan dalkana kolley isku dhamaasho lagama wada helo balse waxaan leenahay xukuumaddu degmadan aada bay magaranaysa uga yaro gaabisay dib hoo waagto insha allahu tacala waxyaabaha qabyada iyo waxyaabaha aan qabsoomin iyo waxyaabaha magaranaysa waxaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa inay magaranaysa dowladdu ay wax ka qabato insha allahu tacaala annaguna aanu la shaqeyno dee in magaaladan waxyaalo badan bay u baahantaho baahiyaadkeedu way fara badan yihiin waa magaalada kolley abaaraa jiro waxaa jiro kolley meel xuduudana way ku taallaa oo howleedu way iska fara badan yihiin dee in laga warhayo aan jecelahay oo hoos la eego magaalada hoos la eego magaaladu way naga yara dib dhacday haddayse insha allah laga yaabo inay laafyaa la kala baxdo deedina waxaan dowladda waxaan ka codsanay inay iskaga dhinac taagto oo waxqabadka iyo dee naga warhaysaan dowladda ka codsana oo waliba dayrka iskuulka o dhexmaraya iyo ma garanaysaa gurigaa martidaha noo ka horeysiiyo aada iyo aad baan madaxda aqalankan ugu mahadnaqaya waa salaamayaa madaxweynaha iyo dhammaan wasiiradana waa salaamayaa
خليل براوران تيفي قرنك سومايلان مقالة برعو.